مسؤولين تيجي هوري يا آدي يا دوشرعي وحاربا إن عن إرادو همبليو دك الصومالية ملك سو أجوجان دلك يدبدي سبأ وحن لها همبليو لحدن يسدح جورة ذا كسو وريكتي مالنتي لغشي كيي مركي أقول ريسي عرنكا لقت هاجي مقالة هالجيسة بدومي عبد حشين وكذا واجهار كي أصام مري إسقاه هالسي إسقاه الله سمني إسقاه كل جيسة أنت بقى أو تاريخ ديسي كسو شيء كي وحنا ربعتك سو بعد إنسا دان يرادو قولي بدتك دان يرادا إنسا ده هو جادان إن وحني أنا إسك إيماننا على كان أنا وهين مرة مدب كده أنت لجع لهذا ماشي لا إسك صورتي معنى وين أكفرديو سببتي محاكور هذا مدب كبلو قالوا قاتي سببتي حدك تشنت الجيسود الله قاتي يسدي أي أو كل شيء أنت بواتي إن بدن لقاه لي وعن لي هذا وواصل لحدا يسد حسن أي كسورك أنت عن دولة أهين دون إذا أن لما عاملين وحاك بدن أنت عن ظروفها جاركة أن كسبني أو دون إذا أن كالمين يسي أنجو أنت إسقبني إن بدن لقمده ضد بدن أن كويني أما حبض يديك ذات أنكوينه أما أسباب حبض أي كانتي أو معلول يجاج يعذر أنكوينه ضد بدني أي سي أنا محو عيد إلهي وقدري لكن أنا سمين أي يكون نفواي كوا بدني ذلك أنت كتجن أي دور سمين أو أي وحي عن أهين أو أنكوفاني جرني أو إلهي نو محو عيد الله ده استقاركود أي قاركود كجورين way qarkood diinta ka baxeen oo qarkood dadnimo kale oo aan anagu aan shaqo ku lahayn ay galeen haba yaraadeen dadka Soomaaliyeed caalamka meel kasto ay tagaan waa is dugsadeen waa isu tageen in badan in badbaadisay si xoojiyan leena waxa laga hadlay halkan arinta uu gudoomiye Cabdi Xaashi iyo maxan ku raaray Rasuulsa ku simaha Rasuul Wasaaraha ee mudan saarax ay halkan kaga dhawaajiyeen waa run xaqiiqo weeye إن أي حال داسي جرتو وينقض هذه إن المرة هورا لحلية أحيت أو جراوشية بدن لسيو أو لقاشي شيو وحد عايسيد عن الدب وقول على هين سكون كلام ما نان رئيسان وقوينا نجمع رئيسان أنا جرا كم رئيسان سوماليو اسمه وقوي وعمل نبضون وفي عن تهاي هورا نو أبو جادني وأنا أبو جادني نه waxa ay qabsadeen ee wanaaga ana waaqireyna muxuu ahay oo ma dafireyna laakiin wixii Soomaaliyo isla jirto oo mid ah ay gaari lahaayeen ama ay heli lahaayeen waa kam maqayeen wixii ayagu ay qabsan kareen oo dadaal hanbaliyan leenahay allah u waariyan leenahay way qabsadeen meesha ay joogan waxa ka dhiman waa wixii Soomaaliya oo wada jirta magaceeda iyo maqaamkeeda iyo kartideeda iyo wax isku darsigeeda xaq aqli iyo xaq maadi iyo xaq mati intaba ay lagu gaari lahaa ka dhiman ayadana ilaahay intaas wada kasta oo lagu heli karo inaan marro ayaa diyaar aan u nahay waligeen kuma naan fikirin inaan ku fikirno sida dad badan oo Soomaali u fikiraan hadda ciifeen waa idin ogolaanayaan kuma naan fikirin waligeen حوجستين وإذا جرب استعجى وأنا إذا جرب قبنا يعني أنا كفكر جري وحي أي قبصدين وأكو أمانين ها إلى شذين يعني لنا بس وحن مر والبكل أنا ورا ليا واد وأنا أكسنتين ملسن واد جوك تاني إلى شذا إلى شذا أنا جو دولة وضعه آه. وعيدا كأو طيب بدن أفريقيا قبنا oo maxaan ku raadahay magaceena iyo meel walba aan joogno oo nala ixtiraamo oo taagan ayaan cisho weynay ayaan burbur asbaabtii iyo tuulkii aan ku furfurnay dawladdi ee aan ku kala daadinay tuul aan ahayn ama qalab aan ahayn aan u baahanahay maanta inaan iskula xirxirno dadka qaarkiis ee walaalaha kii aan shalay dawladnimadeennii ku kala furfurnay ayay weli sitaan oo weli gacanta ugu jira markaasi rabaan wixii dawladnimadaan ku sameeyneenaan inay dhahan midkaasi mid wax lagu furfuro aha mid wax lagu kaba ma aheen waxa la yiri nin
تولكي تول بوكس صندوق أنا أرد وحلوف قلب كفر سمي قام كيكوجران صندوق يسكو نينك أو كوجر برس كلية برس أما همر أما محو هاي محو مرتل وحي لو يقانبه أو كوجرو وحكستو أركاي وحي ويه المسمار برس محل لو قلت لك قال مسمار كلو كوي ماشي فرد وباهن ماشي صوف وباهن ماشي مدي لو غوي وباهن ماشي ان لدس وباهن برس كل عادية وحان نقن دد هل تول هايست تول كاسو ام حي تول كدولد مدا لو فرفرو كان ددك لو كلا جيو كان دد عقددها اي حمانته اي مخان كو راداي اي كو حيستو واي وحان وباهن هاي dad tool box code u buuxo oo mushkilad kasta oo timaadaahay toolka ku saxda ah inta furto tool box kala soo bixi kara ay ku xalli kara ku hagaaji kara marka la dadka Soomaaliyeed meel kasto ay joogan gaar ahaan meelaha wuxooga ee bariyahan dambe ee isfiir fiirsiga iyo isqabqabsiga iyo xogaa kala irdhuuga yar yar oo ka jiro horey ayaan u soo kala irdhuuna waana taagana idinku intiini meel isla sii joogto war ha kala irdhuubina yaa reer hebele hey nin dhahaya haddaad maqasho waa nin xikmad waaye ogow waa nin caqli waaye waa nin waayey wax san oo dadka uu u sheego oo dadka isugu xidiyo oo ku waxeeyo war yaa tole hey dadka lagu kala geeyaa ee dadka la isuguma keeno dadka aan rabnaa tol waa ka badan yahay tol waa ka weyn yahay waa ka dana badan yahay waa ka masaarix weyn yahay waxa dadka dhanka dhaxayahay tol ay u gaar yihiin ma jirto geela markaan kala dhici jirnayaa tolahay haddaan dhihi jirray maanta geel kala ma dhuu hayno waxaan isku haysanaa maanta waa dowladnimo geela wixii aan isugu gurma jirnay marka geelna laga dhaco aan isugu ciir cila dhaansan jirnay isugu yeeri jirnay maanta dowladnimada inaan dhisin isugu miyey wariyaha soomaaliya hey ayaa maanta naanfacaye yaa reer quracehe yaa reer qansaxeyna ma anfacdo sidaas daraaddeed madaxdaroobaho dadiyo dabayl weeye caafimaad hadday dani ka gashaa dadku waa u siman yahay dowladnimadu daruuroobaho dadiyo dabeel weeye caafimaad abaan shamsu waa mahadsan tahay waxaan rabnaa dadka yaa reer hebelehey yaa tolehey yaa ka dhacay maahane maanta waryaa soomaaliya hey yaa wax isu keeni karaan rabnaa waxaan leenahay yaa luugto shacabka taas waxaan leeyahay shacabka soomaaliyeed iska ilaaliya madaxda iyo mas-uuliyiinta soomaaliyeed mustawo kastoo ay leeyihiin meel kastoo ay joogaan dadka u nuglaada oo u dhagan nuglaada oo dhagaysta oo u dhimriya la fariista weydiiya waxa ay rabaan ka dhagaysta waxa ay dhibsanayaan kala xaajooda u sheega wax ka fiican waxa ay rabaan wax ka fiican haddaad hayda u sheeg ku qanci haddaadan ahayn ilan ayagaad ka mid tahay qofaa tahay waxa fiican ay rabaan u yeel waxa ay nabadgeliyay amni ku helayaan u yeel waxa inay wada jiraan oo aanay kala qayb qayb samin sabab ayaa u yeel kaasaa wax walba ka fiican wax qurxoon oo adiga kula qurxoon oo dhaldhalaalaya un ha fiirinin dadka waxa isku haynaya oo aan kala geynayn waa waxa wax ugu horreeyo fiican dadka waxa amnigooda sugayo oo aanay isku dilayn oo aanay isaga hor imaanayn waa waxa wax ka sii fiican oo jira waay waxaan leeyahay mas-uuliyiinta madaxda soomaaliyeed meel kasta ha joogeen walaalayaal dadkeena dhiigda boodaata uma noqdo dhagaysta dadka dhex fariista soo hoos u soo deg ka soo deg meesha kore hoos u imaaw dadka fadhiisa odayaasha dhagayso siyaasiyiinta maxalliga lokaalka dhagayso maxaan kore bulshada qaybeeda kala duwan dhaweysa waxa fiicana ka yeel waxa kaloo fiican adigu ogtaa ayugu fahamsan fahamsii ku qanci ku qanci haddaad ku qanci waydo ka ay wataan la qumanayeel yaan leenahay aad iyo aad ayaan mar kale hambalya leeyahay wax badan oo inaan idhaahdo aan rabi waa jiraa saacaddii ayaan ii taabanayaa waa calankii
ayaan saareyna si aan lixdi waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ka fikiraan 2000 iyo waxaan joognaa 2003 2006 waa kan nimiday 2006 boqol sano kadib maalintan xurriyadda qaadanay ee calanka saarka boqol guurada calan saarka aan u dabaaldegi doono Soomaaliya noocay ahaan ugu dabaaldegaynaa ma midaan maanta joogno kalaan ugu dabaaldegaynaa Soomaaliya cusub qurxoon oo ayna mahadiyaan kuwa maalintaas joog maalintaas aniga iyo cabdi xaashi iyo aadan madoobe iyo ma joogno maalintaas haddaan joognana ma lihin talab ma lihin laakiin waxaan rabaa boqol guuradu waa maalin special ahay noqon doontaa ilaahay idinkiisa in ay sida tim cadde iyo maxaan ku iraahdaa cabdullaahi ciise iyo akhyaartii halkan laga tirinayo loo mahadinayo in annagana maalintaas naloo mahadiyaan rabnaa aan ka shaqeyna intaas inteena nool aad iyo aad aan u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu madaxweynaha Italiya ciidanka xoogga baxaya barnaamijku waa sii soconaa gudoomiyaasha iyo ra-iisul wasaare kusimaha jooga gobolka Banaadir fanaaniinta barakaatu aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin waqtiga aad iyo aad ayuu u kooban yahay ayaa la yiri munaasabadda iyo macnaha ay ugu fadhido